waxa idinka muuqdo jirkaamo ay ku jiraan caano aan sax ahayn oo lagu sameeyay magaalada Burca dhexdeeda. Waa garanaysaa qof kasta oo muwaadini ama qof kasta oo Islaami waa shay aad u fool xun, waa sun, maaha caano. Dhacdadani waa dhacdo aad u khaldan. Waxaa lagu duulayahay caafimaadkii dadka, waxaa lagu duulayahay noloshii dadka. Qofka noocaa ka garacsanaya isagoo shay xaaraana samaynaya ayuu wuxuu ku darsaday inuu dadkii dil weeyey. Caanahan tiradoodu waxay ka kooban yihiin 18 jirkaan, 4 jirkaan oo kamidi caano saxa ku jira, 14 soo haray waa kuwii la isku fasaqay. Marka waxaa loogu talagalay 4-4 caadiga ah in lagu dhex daro 14 samayska oo isku dhex jir haato. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka dowladda hoose, qaybta hayjiinta oo si wada jir arrintan u soo qabatay. Waxaa kaloo kale dhinacan garabkayga taagan dhakhtarkii wasaaradda caafimaadka ka socday oo isla markii loogu yeedhay sida ugu dhaqsaha badan la baaritaankiisa iyo qalabkiisii ula yimi oo dabadeedna markiiba kala saaray 18 caanaha ka kooban isugu jira 4 jirkaano caana iyo 14 lagu daray. Laba qof baa lagu soo qabtay, labadiiba markiiba xabsigaan u dirtay. Waa laba qof oo walaala, waa gabar iyo nin, labadaasi waa xidhiin, laba ka midna way baxsadeen. Ciidankuna waa ku daba jiraan, waa la soo qabanaya. Waxaanu dadka reer Burca uga digaynaa dadka waxaa noocaasa samaynaya ee ka ganacsanaya ee mahalakada gelinaya dadka Islaamka ah in ay iska soo qabataan. Maanta waxaan la kulannay arrin aan aad iyo aad aan uga naxnay. Caano caadi iyo caano kale oo aan caadi ahayn lagu daray waxay ahayn 14 shirkaan iyo 4 caagadood oo yaryar ayay ahaayeen 18 way tiro guud, 3 caagadood oo yaryar iyo 1 shirkaan oo weyn. Iyagu waanu sii dayno waa caadi weeyaan 13 shirkaan iyo caagada yar soo haray waxa weeye waa caano la isku daray oo compound. Caanaha marka la sameynayo dhicida garanaysa expertiga waa aan baa garanaysaa. Marka hore caanaha boiling baa laga dhigaa biyaha. Marka la doonayo in caanaha la sameeyo boiling baa laga dhigaa biyaha oo ay karkariyaan. Kadib waxa la soo qaadaa caano boor ay soo qaadaan, waxay ku daraan caano geela oo aan markaa dhanaan ahayn bay ku daraan. Kadib waa la daboolaa, waxaa la yar dhigaa muddo aan badnayn ama maalin iyo badha. Kadib waxay noqdaan caanihii karuur bay noqdaan, laakiin aan ahayn caanihii caadiga aan saxda ahayn. Waxaa lagu garanayaa smelling caalihii oo la uriyo. Anagu waxaanu kala garanaa caanaha quality-ga inay caano saxa yihiin iyo caano saxa inaanay ahayn. Waxaanu uga digaynaa dhammaanba ciddii waxaan oo kale doonaysa inay ku kacdo oo falkan oo kale ay samayso inaan ahayn wax laga yeelayo lagana aana suuroobayna. Waxaan ugu baaqayaa bulshada magaalada Burco, qaybta hudheelada, qaybta maqaaxiyaha iyo dhammaanba magaalada inay u ogaansanaadaan awaamirta ama shuruucda ka soo baxay dowladda hoose ee lagu horumarinayo caafimaadka iyo bilicda magaalada.